madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudla abe ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha amniga oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga. Intii uu socday shirkani ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada amnigu ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Jowaar. Shirkani ayaa laga soo saaray awaamiir deegaanada Hirshabeelle looga mamnuucayo waxyaabaha maanka duuriya sida qamriga, xashiishka iyo taabuuga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa laamaha amniga faray inay gutaan waajibaadka ka saaran amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qayre ayaa shirkani markii uu soo ilaaday faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12-aad 2021, waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha. Waxaana maanta shirkaasi looga hadlay horumarinta iyo arrimaha amniga. Waxaa warbixin loogu dhageystay saraakiisha hay-adaha kala duwan amniga, haddii aan lahayn booliska, nabadsuguudda iyo militarigaba, iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga ka dhexeyso, iyo howlgalladii maalmahan ee lagu baacsanayay nimanka argagixisada ah, haddii aan lahayd caasimadda iyo dhammaan deegaanada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Rumaantii halkaasi waxaa yacni la isku dhaafsaday waxqabadkii iyo shaqooyinkii socday ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo baxay awaamir oo soo saaray madaxweynaha anigoo gudanayo waajibaadkii madaxweynaha iisoo igmaday iyo awaamirtii madaxweynaha. Wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta oo soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka imaanduuriyaasha kusoo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ugu weyn yihiin, haddii aan lahayd drugs-ka magacyada loo kala yaqaano xashiishka iyo qamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maanduuriyaasha oo aada ugu soo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle in lagu ciribtiro. Waxaan amreynaa hay-adaha amniga iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo in maanta laga bilaabo aan lagu arkirin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha maanka dooriya ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa qamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuug iyo waxyaabaha la midka ah, cid allaalla ciddii lagu arkana in cadaalad la horgeeyo oo awaamir adag, tallaabooyin adagna laga qaato goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasina dadka hortooda loo soo bandhigo lana gubo, dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana in hay-adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo, cadaalad saxna la marsiiyo. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Star TV, magaalada Jowaar. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.